howlgalkan oo ahaa mid ballaadhan oo ay sameeyeen ciidanka asluubta soomaaliyeed ayay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan caruur darbi jiif ahaa oo ku dayacnaa qaar ka mid a degmooyinka gobolka banaadir iyo sidoo kale dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya gaar ahaana dhallinyarada ragga ah. Ilaa 120 dhallinyaro ah ayay soo qabteen ciidanka asluubta sida ay sheegeen, kuwaas oo la geeyey xarunta xabsiga dhexe ee Camar. Goobta dhallinyarta la keenay waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaal Mahad Cabdiraxmaan oo goobta ka sheegay in caruurtan uu kula dardaarmayo inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay siinayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan u baxdaa nolol caafimaad leh, waxbarasho leh, cunto leh. Dhibaatada maanta madaxa hoggaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaal Maxamed Axmed Sabdow iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhallinyaradan la soo qabtay looga faa'iideyn doono marka halkan lagu xareeyo waxbarasho iyo sidoo kale dhaqan toosin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku qaadatay waqti fara badan isla markaana ay hadda sii wadayaan. Waxaan howlgal oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku qaaday magaalada Xamar ciyaalkii yaryaraa iyo oo ahaa nimankii magaalada ku dacdaraysnaa oo daraagiska iyo wax walbaba iyo dafidda wax walba ku dhaqmayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo si ay u helaan xanaano jireed, mid cunno, mid caafimaad, mid dawo iyo waxbarasho, siday u helaan oo loo dayactiro meeshana kusii joogsan mayse way soconaysaa hadduu alla yidhaahdo. Tallaabadan ay qaadeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay hordhac u tahay tallaabooyin hore uu sheegay inay qaadi doonaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo la xidhiidhay in ay hadda wixii ka dambeeya magaalada ka soo ururin doonaan dhallinyarada derbi jiifta ah iyo kuwa isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya, iyaga oo looga digay kuwa iminka la keenay xabsiga dhexe ee Xamar inay isku dayaan in halkan ay ka baxsadaan. Idaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.